qabiilku ay maaha cod dheer baan waxaan ku leeyahay tujaarta beesha mudulood ay waxaysato qaraabadeenu dad aan dhib badnayn oo aan dadka dhicin oo aan dadka xoogin oo aan tuugsiga aqaanin waaye qaraabada ha laga warqabo bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi wa sheekh shantay waxaan ku sugannahay xarigjarka dugsi quraan aan soo wadnay muddo 7 ah oo ku yaala degmada gubadley dugsigan 24kii bishii dhamaatay ayaan baahinay rag odayaala oo jilib weyn ah oo degmadan degan oo nabada iyo sulxa ka shaqeeya ayaa ii soo gudbiyay caruur dan yar u badan oo jidka quraanka ku barato ayaa la soo gaarsiiyay waan baahinay nin walaala oo ehel ah oo ilaahay wax siiyay waxa ilaahay siiyana adoomada ilaahay ku ciliyo ilaahay ku raali geliyo oo dadkan ka dhashay erayga aniga farxad gaar ah ii yahay oo dadkan ka dhashay ayaa dhulkan geday dhulkana dugsigana dhisay haajiga marka dhulkan geday ay dhulkan dhisay maalinkii dhulka aan iibineynay iyo maalinkii aan dhismaha bilaawnay uu noo diiday magaciisa inaan shaacino maanta insha Allahu ta'ala warbaahinta madaxa banaan ee magaalada Muqdisho Shabeelle TV Somali Cable RTN iyo Risaala ayaan ku casuumnay xarigjarka dugsi quraanka inay ka soo qayb galaan way naga aqbaleen dugsiga dhulka waxa geday oo dhisay oo na amray qalab kasto oo qalab dhisma loo isticmaalo qalabka ugu tayada ugu sareeya inaan gelino nin la yiraahdo Haaji Macalin Wili ayaa dhulkan geday oo dhisay waxaan Ilaahay u weydiinayaa adduunyo aakhira in Ilaahay wax san siiyo acmaasha Ilaahay ka aqbalo adduunyada intoo joogo bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo suuqa Ilaahay faa'iido ka siiyo dadka Haaji Macalin Wili amala oo degmadan Gubadley iyo Kaaraan iyo Suubacaad iyo Shabeelada dhexe ka soo jeedo ee hantida haysta ay gacantu halka ugu dhagan tahay waxaan cod dheer ku dhahaynaa qaraabada intii dan yara oo Ilaahay uu raali ka yahay in la caawiyo sida agoonta masaakiinta dadka deemaysanay xabsiyada ku jiro kuwa bukay kiliyuhu fadhiyaan dugsiyada dayacan in laga warqabo xaajiga sidoo wax u bixiyo loo bixiyo qaraabada intii dan yara sadaqada lagu xiriiriyo nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri qofka ehelkaaga markaad sadaqa siiso laba shay waa yiri falahu ajran laba ajar baa laga helaa marna waa sadaqo uu yiri marna waa silo waa xiriirinti marka qabiilku ay maaha cod dheer baan waxaan ku leeyahay tujaarta beesha mudulood ay waxaysato qaraabadeenu dad aan dhib badnayn oo aan dadka dhicin oo aan dadka xoogin oo aan tuugsiga aqaanin waaye qaraabada ha laga warqabo oo qaraabada waxa la taro oo dadka shaqo abuur ha loo sameeyo oo macallimiinta ha laga warqabo oo dugsiyada qur'aanka ay dayacan ha laga warqabo waxaan Haaji Macalin Wili Allah u yidiinaynaa as-samad alladhi yusnadu ilayhi al-umur Allah haajadka iyo baahida la laado haajiga adduunyada intuu joogo waxaan ka dhamaan inuu Ilaahay gacanta u galiyo intuu haysana Ilaahay u barakeeyo intuu bixiyo Allah ka aqbalo saxaafadan u mahadcelinayaa Somali Cable Shabeelle TV RTN iyo Risaala agaasimiyaasha iyo dadka madaxda ka ah iyo ragan walaalahay oo kuleelkan ii soo raacay oo meel fog ka yimiday insha Allahu ta'ala aad u mahadsantihiin qadada iyo ducada aan galeynaa waan qadeynaynaa aad u mahadsantihiin assalaamu alaykum